agaasimaha guuda wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka daafuray dardargelinta bixinta kirooyinka hantida maguurtada ah ee dowladda sida guryaha kaalmaha bakhaarada ku yaala magaalada Burco. Munaasabadda daafurka oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayirka magaalada Burco, isduwayaasha wasaaradaha maaliyadda, howlaha guud dhulka iyo guryeynta gobolka Togdheer, agaasimo waaxeedyo iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi howlaha guud. Isduwaha wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guryeynta gobolka Togdheer Faisal Maxamuud iyo isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer Salabaan Maxamed ayaa ka warbixiyay daafurka dardargelinta bixinta kirooyinka hantida maguurtada ah ee dowladda. Maanta ay bishu tahay 30/8/2022, waxaanu halkan wasaaradda howlaha guud oo ay wehelinayaan maamulka gobolka, maamulka degmada iyo wasaaradda maaliyadda, waxaanu halkaa u fadhinaa maanta fadhinaa wacyigelin ku saabsan ololaha kira qaadista guryaha dowladda ee magaalada Burco. Magaalada Burco waxaa ku yaala tiraba guryo aada u fara badan oo ay dowladdu ay mas-uul ka tahay, mas-uuliyaddeedana ay hoos timaado wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Muddada 7 bilood ahayd waxaanu u qaybinay dhammaan guryaha dowladda biilashii oo ay haystaan dhammaan ay wada gaadheen guryahaas. Tacriifadaha ku qoran guryahaasi waa mid kala duwan, hadba iyadoo lagu xisaabtamayo lagu jaangooynayo cabirka, sayska iyo baaxadda uu gurigaasi leeyahay iyo manfaca uu u leeyahay qofka uu degan yahay. Annagoo tixgelinaynaa eegaynaa duruufaha dadkayga ee xaaladaha kala duwan haystaan, waxaanu tacriifad yaro kooban oo aad u yar aan waxweyaan u samaynay guryahaas si ay waxweyaan mataqaanaa ay ula sinaadaan ay noqdaan dad kusoo kordhiya dalkana ama dadka waxyaan dhaqaale kusoo kordhiyaan iyakuna aanay markaa wax dhibaato aanay kala kulmin. Maanta ololahan wuxuu daaran yahay in waftiguna u fadhiyaan in la sameeyo olola ballaaran oo kirada lagu soo ururinayo qofkii waxyaan muwaadinkana. Waxaanu jeclaa in noo dhega nuglaado arrinka aan wadna ee dowladnimada ee dowladdu inagu qurux badnaanayaan ee waxyaan cashuurta dakhliga dalku kor ugu qaadayo. Hantida ummaddu ay leedahay ee asaliska guryaha ah, haddana wasaaradda horumarinta maaliyadda ma waadin inaad iska soo bixisaan kirada ku waajibtay. Haddii muddo badan aad ku jirtay, hanti lagula leeyahay aad ku jirtay ma waadin. Kiradaad bixisaa waxay ku xalaalaynaysaa guriga ummaddu ay leedahay inaad ku tugan karto, xagga diiniyan ku cibaadaysan karto. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Jaamac Xoday iyo maayirka magaalada Burco Cabdirasaaq Xero ayaa muwaadiniinta ku jirta guryaha hantida maguurtada ah ee dowladda ugu baaqay inay bixiyaan kirooyinkaasi. Dowladda dhexe guryihii ay lahayd ee kala duwanaa oo qaarkood maanta loo isticmaalo guryo la degan yahay iyo goobo lagu ganacsado, taasoo muddo badan ku jirtay gacanta dadweynaha, islamarkaana dowladda ku ogeyd muddo ka hor 2018 waxaa la sameeyey diiwaangelin hantida qaranku leeyahay la diiwaangeliyo oo islamarkaana iyadoo qiimeysan miisaaniyadda lagu daro. Hantida ay dowladdu leedahay ee dhismayaasha qaarkoodna dadku wax ku darsadeen ay ku ganacsadaan qaarna u hoydaan, waxaa la isla gartay in ay waajib ku tahay kiro laga qaado dadka shacabka. Goobaha dowladdu leedahay ee kirada lagu soo rogay islamarkaana ogeysiiskii wacyigelinta haysataan, qof walba qiimaha laga doonayana uu maanta gacanta ku hayo ay gaadhay. Waxaa maanta laga bilaabo sida wasaaradda howlaha guud inoo bayaamineyso inay bilaabaneyso kiradii guryaha dowladda ee magaalada Burco. Dowladda hoosahana waxaanu diyaar u nahay inaanu taageerno. Ka gobol ahaan waxaan mar labaad idin baaq idin ku diraynaa hawsha cid allaale cid is hortaagta dowladdu ay waddo cashuurtii ku waajibtay bixin weydaa waxay dowladdu ka qaadaysaa tallaabo sharci ah. Sababta waxa weeye dowladnimadu iyo horumarku wuxuu ku jiraa kirada bixino guryaha. Guriga dowladda leh, guriga kugu xiga $200 baa lagu jiraa ee shacabka ah. Dowladdu iyadoo duruufta eegaysa waxaa laga yaabaa inuu gurigaasi yahay waxaa $200 ama $300 gaarayno bishii.
sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa dadweynaha iyagaanu jecellahayo in waajibaadka qaranku idinku leeyahay aa qaybtiina ka soo baxdaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guryeynta Somaliland Maxamuud Suldaan Aadan ayaa muwaadiniinta ku nool magaalada Burco ee ku jira guryaha hantida makuurtada ah ee dowladda faray inay bixiyaan kirada. Dhulka dowladda dhexe leedahay ee dadka shicibka ay ku jiraan kirooyinkii ku waajibay in kambeyn lagu qaadayo olole 2018-kii ayaa si rasmi loo diiwaangeliyey hantida maguurtada ee dowladdu leedahay. 2020-kii bishii koowaadna bilashii ugu horreeyey ee qaansheeg ah ee muwaadinka lagu sheegay inuu soo bixiyo karadii ku waajibtay ayaa loo geeyey qof walba gurigiisana loogu geeyey. Waxaa laga bilaabay gobolka Muradjeex, shalayna waxaa la daahfuray kambeynka iyo ololihiisa gobolka Saaxil. Maanta oo bisha 30 dahayna waxaan joognaa gobolka Togdheer oo aan maanta joognayna waxaan rajaynaa insha Allah in si xawli ah oo dhaqsad badan loo soo xareeyo lacagaha kirooyinka ee dadka muwaadiniinta ay ku waajibtay guryaha dowladda ay ku jiraan. Hadday kaalmo noqoto, hadday noqoto dhul bannaan oo ay dhisteen oo si kumeel gaar ay ugu ganacsanayaan ama u degan yihiin, hadday noqoto dhis dowladdu leedahay oo kiraahaan ay ugu jiraan. Wa mahadsoomane warbaahinta qaranka Somaliland Burco.